English kaas oo la galay imtixaanka u dambeeyay oo la galay kaas oo ah ilaa ku idmaayo June ama shan waa grammar waxaana saaran 30 marks radio answer on the booklet macnaha ka dooro jawaabtaada ama ku qor jawaabtaada kuwan lagu siiyay boxkan lagu siiyay booklet waxa waaye boxka yarka ay ku jiraan informationada waxa la yiraahdaa booklet boxkan A B C D dana ka qor macnaha jawaabtaada saxda hada waxa lagu yiri dash I dash from Kismaayo waxa gelinaynaa si jawaabta koowaad waxa waaye I am from Kismaayo macnaha inta aan ka dooranay I am this is my friend his name is Ahmed عشان دي اياك دورنيسا Ali is my brother's friend Ali walaalkii saaxiibkiis macnaha apostrophe taas ee lahaansho ku muujinaysa waa u malaynaa Englishkaas inaad idinku cusbeen marka number 4 waxay leedahay marka my brother is an artist walaalkay waa waxaa jira marka C meeshan ee qaadaysa waxaa jira 20 desks in the classroom Jimcaale maxaa gelinaysaa meeshan doesn't like maadaama Jimcaale uu shakhsi yahay waxaa galay mufrad Jimcaale ma jecla Indian movies ka macnaha filmaanta Indiga ma jecla sorry I can't talk I am driving right now ayaa gelinaysa macnaha B ayaa gelinaysa lambar 7 Aisha is a vegetarian qudaartay cuntaa macnaha gabadhan ma garat qudaarta ayay cuntaa she never eats meat qof qudaar cuna gurigiis macnaha ma cuno vegetarian waxaa la yaqaan dadka aan hilibka cunin ayaa loo yaqaanaa she never eats B ayaa gelaysa meesha waxaa gelaysa B ayaa gelayso there aren't any buses late in the evening wax bas oo habeenkii la hela ma jira macnaha the car park meesha gaariga la dhiga is next to the meeshaas ayaa gelaysa next ayaa gelaysa next wuxuu ku dhagan yahay meesha gaariyaasha la dhiga maqaayadda ayuu ku dhagan yahay 11 maxay leedahay 11 ay maxay leedahay waa marka 11 waxaa waaye Halima goes shopping every day macnaha D ayaa gelaysa gabadhaas maalin waxay aadaa shopping way socdeen maxaa gelaya meeshaan ficil baastiya dadkan waa socdeen waa walking in the park macnaha beerta ay dhex socdeen when it started to rain heavily markuu roob xoog la bilowday macnaha inuu daa marka meeshaan 13 waxaa gelaysa you don't need or see ma la u baahnid baleeya to pay inaad bixiso for the tickets they are free ticketkan ma baahnid lacagna ka bixiso waa iska bilaash Jamac was ill last week Jamac waa xanuunsanaa and couldn't go out ma waxaan wada baast macna ninkan wuu xanuunsanaa banaana mu aadi karin macna waa ficil baast labadoo baastisay these are photos which I took on holidays ayaa gelaysa 15 waa 15 waa ila soco meeshaan wax imtixaan fudud ayaa iska yaala 15 ayaan gelinay oo ah which 16 guriga ayaan joogaynaa wala yiri haday raada haduu roob daa B ayaa dooranaysaa ma jecla la yiri ninka inuu football ciyaara laakiin wuu ciyaari jiray wax badan markuu uu yaraa he used to play a lot when he was young okay Abdullah plays basketball ninkan basketball ayuu ciyaara Abdullah la yiraahdo better than si ka wanaagsan macnaha anyone else qof kasta ninkan macnaha qof kubadda basketballka oo dheeray ma jiro macnaha oo ani aqaan saas way jawaabta macnaha better than ayaa gelaysa macnaha I promise
I've helped you waa ku caawiyey macnaha markii aan dhameeyey shaqada nadaafadda 19 waxaa gashay d oo ah have helped you ayaa gashay 19 waxaa gashay have helped you qalinka aan wax ku calaameynaya ee la boodboodaya markaa halkaasna waxaa gashay d ayaa gashay boqodaa dalxiisayaal badan xilliga lagu jira samarka sectionka labaad sectionku waa 30 marks saasaan ku helnay macnaha 30 marks intaas yartuu buuxbuuxisay aad ku heshay imtixaankii 30 marks saasaan ku helnay inta waxaa nooga baahan haddana 10 marks 40 marks ayay saas ku noqonaysaa sectionkan kale ayaa noo bilaabanaya qaybtan marka waa qaybtii kale ee ayagana ah vocabulary ama ereya ayaa la isticmaalayaa bookiskan yarkan ayaadna ka dooranaysaa 18 marks ayaa saaran waa 5 su'aalood 21 qaybta 20 hore waxaan ka soo baxnay grammar qaybtana waa ereya waxaa lagu yiri you may not like the hot weather cimiladan macnaha kul ma jeclaan doonid here halkan but you will have to pair with it waa inaa cimiladaas u dulqaadataa ayaa layidhi waa qof macnaha meel ku cusub oo la keenay oo saas leeyahay it is cold laatan la waxay leedahay it is cold so you should wear macnaha waa qabow aad look after our cattle while we are on holiday markaan fasax ku maqannahay ninkan ayaa xalaaneyn doona looda 23 laba su'aalood ayaa ka hartay qaybtan 23na waa okay meesha waxaa gelaysa b ayaa gelaysa she spends a lot of free time reading macnaha waqtigeeda firaaqaday leedahay waqti waxbay akhrisaa gabadhaas way fiicanta aad ay fiicanta hello iska waran this is warsame could I speak to ma la hadli karaa to Halima please sectionkan saddexaad waa reading waxaa akhrinaysaa 30 marks ayaa saaran waa very simple magarad ayagana waa ku xijinaynaa insha Allah